السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. وحاسيب كتابك إنه سعودي فصل وصلاة الجماعة سنة مؤكدة. صلاة جماعة وسنة لعدكي waxa aynu ku tahay ragga dumarka gurigooda oo khayr badan haddii ay ka qayb galaan wax dhiba ma laha. Si guudna waxa la yiri marka laga reebo salaada jumcada, salaadahan kale ee lagu tukanayo jamaacada waa sunno, laakiin waa sunno culus oo in laga tago aan mudnayn. Imaam Nawawi waxa uu saxiixiyay in ay tahay fardul kifaaya oo aysan ahayn sunno. sida loo tukada marka laga hadlayo waa calal ma'muum waxa la yiraahdaa qofka la tujinayo ama dadka gadaal ku soo xiranaya. Anyawiya waa in ay niyoodaan ama inuu niyoodo qofka al-ihtimaam duuna al-imaami inuu imaam ku xirtay waa inuu niyeystaa waa kan gadaal joogay, laakiin imaamku waxa la yiri asagu uma baahna inuu niyeysto inuu dad tujinayo maadaama uu asaga salaadii qaadayo asaga sida dadka kale lagama rabo inuu dad baa tujinaysaa uu niyada ku qabsado sidaas leeyahay, laakiin ma'muumka waa laga rabaa. Waxa imaanaysa haddii qofka uu imaamku daba xirto laakiin uusan niyeysanin maxaa dhacayo. Waxay yiraahdeen salaadiisu buri mayso laakiin kaliya u xirmi, sida qof kaliya tukanayo kale ayay u xirmaysaa. Waxa laga yaabaa salaada markii jamaacad tahay ajir badan baa laga helayo qofka kaliya way ka fiican tahay. Marka waxay leeyihiin haddii uu imaamka ku niyeysan waayo asagoo la xirtay kelinimo u xirmi laakiin ma burayso. Wayajuusu waxa bannaan ayatama inuu ku daba xirto al-hurru midka xorta ah bil cabdi adoonka, sida la iskugu xiran karaa laga hadlayo waxa la leeyahay qofka xorta ah adoon wuu ku daba tukan karaa oo salaadu way kaga ansaxaysaa. Adoonka laga hadlayo waxa laga wadaa qof la soo iibsaday ama la soo qafaashay, waqtiyadii hore jiri jireen. Waxa kale oo bannaan ayatama inuu ku xirto al-baaliqu midka qaangaarka ah bil muraahiqi ilmaha yar ee salaada sida fiican u yaqaano. Waxaana laga sheekeyaa waqtiyadii ay diinta cusbeyd quraanka dadka si fiican uma aysan wada baranin. Wiil yar waxaa jiray marka dadka safarta ah magaalada imaada ka baran jiray quraanka laakiin aan la ogeyn. Meelo la rabay marka in lagu tukado salaad jamaaca ah ay dadkii tartameen oo ninba ninka uu ka quraan badan yahay si loo ogaado. Markii wiilkan yarka ahaa la arkay inuu dadka ka wada fiican yahay waxaa la go'aansaday marka in imaam laga dhigo. Duruufana way iska jireen oo wiilka wuu aradnaa. Salaada markuu tujinayo waxa la yiri marada yarta ahba yaa dhinac u guran jirtay oo dabaylaha way ka tuuri jireen. Maalin bay marka qof dumar ah waxay ku tiri imaam baa wad ka dhigateen ma naga asturataan. Marka wuxuu yiri dhar baaba la ii soo gadayoo maamadii hadalkeedii kuma badarsanin. Marka wiilkan yar waxaa loo soo qaataa sheekadiisa in ilmaha yar tarbiyada wanaagsan helay salaadana sida fiican u tukan yaqaan in salaada lagu xiran karo adigoo nin weyn ah inaad ku daba xiran karto. Walaa tasixu ma ansaxayso khudwatu rajulin ninku inuu ku daba xirto biimra'atin dumar. Walaa yasixu waxa kale oo aysan ka ansaxaynin qudwati al-qaari bi ummiyin qof quraanka yaqaano in mid aan aqoonin uu ku daba xirto. Qaariga laga hadlayana waa qofka faataxada sixi karo ayaa qaari la yiraahdaa. Midka aan sixi karinna waa ummi. Markaste kan wax saxaya imaam noqonayo.
in uu kii wax saxay gadaal istaago kii aan aqoonin horey la mariyana salaadu kuma ansaxayso. meel kasta oo masaajidka gudihiisa ah haddii uu qofka istaago oo imaamku uu ku xirto aadna la socoto imaamka, yacni waxaa shardi ah inaad maqlayso codkiisa ama birtiisa baad arkaysa ama dadka asaga ku daba tukanaya aad aragto. la socosho noocaas aad heli karto salaadu way ku ansaxaysaa maa lam yataqaddam calayhi, haddii uusan imaamka ka hormarin. waxaa kaloo la yiri haddii uu imaamka uu ku dhex tukanayo fil masjid masaajidka dhexdiisa والمأموم مأمومكنا وخارج المسجد جوه مساجدك بنانكيسا وكنتو كنا يوكله لكن قريبا وياهاي مد ودو وكان صحيسا وحاس الشرط إن دحضوض إيسا وحكو جرين تسالعان إنو سدربي دحدك علنينين سيفي عان إنا دراسو عن كرتاه الرواء لسعوتان كماركو حتكويلي كرتاه برتي الشبع دركيسا أما دادك أسيقا كدبتو كنا ياد أركتاه ama cod baa jira idin dhaxeeyo oo yani soo laba celinaya sida ciidaha kale. haddii intaas ay jiraan waa lagu tukan karaa, laakiin TV-gan ku xiranayaa ama masaajid ay xaafado noo dhaxeeyaan oo aan codkiisa maqlaan ku daba xiranaya ma dhihi karto, sababtoo ah codkan markuu uu ka go'i karaa adiga baa wareeri karo. marka waxa ay leeyihiin waxaa la rabaa inuu qofka uu u dhow yahay meesha oo uu heli karo la socod wanaagsan. sidaas daraadeed TV-yada kale waxay yiraahdeen culimada laguma xiran karo.